السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلان تو وعنو ونعكسان داوضي الميل كستون نغا داوان إيسان كسر لوادة برامش كاحوق وغال أو هل كان عادي كغسو كد بنا حل والبا أو نغو هادلنا أرمها سومالي يكو عالم كا إسلامر كان عنكو إغنا أرمها نسلين نهاي وحا أيهين كو حل غاسي تاغن إن بدن ولو كميدة داد كان داوان إياسي دا إلوو دا سعودان قيبة بدن ولو كميدة دالك سومالي وحا سامين علوس كوية شي عذر كا كورونا فيروس كا kasi oo hadda dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ay bilowday in ay joojiso qayb ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya isku socodka iyo waliba goobaha ganacsiga goobaha cibaadada ee masaajidada sidoo kale qaar ka badan oo ka mid ah sida la soo wariyay la xiray hadaba saameynta uu ku yeelan karo Soomaalida cudurka coronaviruska ayaa barnaamijkeena intiis ugu badan ku eegi doona sidoo kale waxaan eegi doonaa marka laga eego dhinaca siyaasadda saameynta kale ee dhankaasna uu ku yeelan karo barnaamijka waxa ila falanqeynaya oo qadka Skype-ka si toos ah ugu jira asagoo ku sugan wadanka Finland danjire Maxamed Caalin oo alaabaad uga barateen inuu ka faalooda arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya ee Caali Saru walaal maxaa soo dhawi soo dhawaanaya waxaan kugu salaamayaa salaamu alaykum raxmatullahi barakaatuh adiga iyo daawadayaasha dhageystayaasha barnaamijka waatay aad ayaan kugu mahadcelinayaa danjire caalim bal hadii aan ku hormarno saameynta uu Soomaaliya ku yeelan karo cudurka coronaviruska maadaama la ogsoon yahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wasaaradda caafimaadka ay xaqiijisay in qofkii ugu horeeyay cudurkan uu u geeriyooday sayid daawadayaasha abdigaasi ii fahmaan marka hore coronavirus ama COVID-19 waa wax waa virus fayruskiina waxa weeye waa wax uu mataqaanaa ah genetic bini'aadamka oo sun oo kale ah oo ka bilaama si biology ah maaha wax si hawo ahaan ku yimaada annaguna biology ahaan unugyaha ka koobannahay beer wadno sambabo keliyo marka waxaan viruskan ama ha noqdo HIV virus ama ha noqdo mataqaanaa Ebola virus ama ha noqdo virus kasta noocan waa nooc hargabka la leeyahay jaynuna ka yimid baa la leeyahay dadka scientific gaar ahaan infectionada bartay ama tallaalada bartay waxay arkeen arintii dawladda jayno aad garan kartid dadka adduunka ugu badan ugu dhaqaalaha badan haysta aqoonta badan dhibaatooyinka kala kulmeen marka waxaad ka dareemaysaa dal Soomaaliyeed oo biyalaadi ka jirto korontalaani ka jirto deegaan xulo ka jirto dagaal sokeey dadkii u soo barakiciyay qaabka degmooyinka loo degay ama deegaan loo degan yahay taasi qaab ciriiri ah dadkii aanay dhulkii quruxda badnaa ee hantida u lahayn xoolihii iyo beerihii ee naga baabaceen marka ilaahay baan u baryaynaa kow inuu ilaahay ummadda ka badbaado viruskan oo biology-ga ah oo mataqaana qatartiisa leh marka hadduu Soomaaliya uu gaaro ama Afrika uu gaaro si qatar ah ama dhibaato badan ayuu keenay gaar ahaan dadka xanuunaha gaarka leh iyo dadka da'da ah oo beerkooda iyo kaliyahooda ay konton gaareen konton sano qof hadduu konton sano cimrigiisu gaaray uu dareemi karaa waxa uu yahay waa tahay markaad eegtid marka Soomaaliya oo kale oo ah waddan dhibaatooyin aad u fara badan horay uga jireen xaaladdiisu ay marka hore iska adkayd haddana cudurkan ugu darsamo dhibaato intee le'eg ayuu gaarsiin karaa dadka Soomaaliyeed sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ah meesha Soomaaliya ugu muhiimsan oo caasimadda soo Muqdisho muxuu ahaa Umar Finish wuxuu yiri dadan aqaanaa u dhintay cudurkan waa jira marka ninkaasi waa nin weyn oo la rumaysan karo sida wasiirka caafimaadka ay sheegtay siday siyaasiyiintu sheegeen waxaan way jiraan Soomaaliyana waa dad qurbajoog ah waana dad socod badan saan u maleynayo diyaaradda Itoobiyana ilaa iyo bishii Janaayo ilaa iyo bishii Maarso duulimaadyo badan oo laba jeer ima jirtay galab iyo habeen mise galab iyo subax Muqdisho adduunkana way isaga gooshaysay oo China ay tagaysay oo Mareykan bay tagaysay marka haddii hadda uu gobolka Banaadir oo 3 milyan lagu dadka dad ugu qas lagu sheegay kow waxa loo baahay markuu dadka deegaankaas ku nool iyo dadka Soomaaliya ku nool in markuu baxda caafimaadku iqaab isku abaabisho markuu iyagaa garan karaa viruskan ama mataqaanaa dhibaatada uu COVID-19 iyo qalabka ay u baahan yihiin iyo daaweynta loo baahan yahay laba process weeye process aad u baahan tahay in oxygen aad ugu caawiyo oxygen-kaaga oo dhacay
إن مثل عاوزه هي بروسيس أح سبب هذا إنه شقيه وياك بقى ومشكله وحر وحر سيد إلى قف كومه كجرت هاي مركان ده صومة على هذا السيستم سيستم كفضوط ضدك أجزيب كل عيو أو قف أنت النفط قبضته هذانا ير سعره يس قبرة يس هذا إيه سيد ديني شو لبنا فكاه ويا لبدي قلب الصومة اللي ميالن فصدحات قالوا ويا baaritaan ka lagu baaray si baaxad caafimaad ku sheegtay marka waxa ugu miis waxa uu koow in la midoobo oo loo midoobo bal dadka iyo wacyi gelinta baaxad caafimaad in la dhageysto waa tahay aan aanu intaad ogsoon tahay in Soomaaliya marxaladaha soo maray waa wada ogsoonahay oo way dhib badan yihiin wadamada caalamka sida la ogsoon yahay markii qofka la joojiyo oo la yiraahdo gurigaaga joog aan waxyaabo kale waxa jirta noloshiisa uu ku maaray karo oo uu helay laakiin Soomaaliyo kale marka la eego aan waxyaabahaasi kama jiraa marka xalku muxuu noqon karaa qofka Soomaaliga hadii la yiraahdo goobtaada shaqada jooji aan ha shaqeynin aan cudurkan gurigaaga ku sugnow haddana aysan meel uu dhaqaale ka soo galayaan inkaba ku soo galayse jirin marka dadka Soomaaliya waxaan kala qaybinaynaa saddex qaybo qaybta dadka eheladoodu ee qurbaha ka soo biilaan oo aan dad badan ahayn oo aan dhihi karno waa 110 aan dhihi karo ama waa dhihi 110 iyo dadka ee Soomaaliyeed ee ku nool ee dalalka beeraha iyo xoolaha oo aan dhihi karno iyaguna 100 waa shayto Soomaaliya inteeda kale inkam kood waxa dhihi kara 107 dadka Soomaali xoogudeega la soo baxa ama khayl shaha gado ama waxa gado ama waxa sameeyo wax kasto nolol maameedkiisa marka population keenna sida hadda la sheegay Soomaali waxa la waxa ku nool 4 bilyan 20 bilyan marka Kenya oo kale waxay sameysay shanta subaxnimo amarnay ilaa dowladda fiidno bandow kale in dadku isdhex mari karaan marka Kenya ma garanayo qaabka ay u dhaqantay iskuulada Afrika oo dhan ma garan karo ee Soomaaliya systemki waxbarasho waa la xiray systemki misaajidada in la xiray la doonayaa waxa la doonayaa in waxyaalo badan ee dawladdu soo saartay iyo maamul goboleedyadii iyo systemkii marka waxaas dadka marka noloshooda la soo baxay macallimiinta oo kale kuwa quraanka kuwa waxbarashada kuwa mataqaana meelaha ay ardaydu ay wax ka baranaysay makhaayadaha ku yaalay goobo ganacsiga ku yaalay ardaydu markii iskuul ka tagay waxbay gadan jireen iskuulada private ah jiray nolosha waa la isku xiray wadad isku xiray marka dadka waxa la rabaa marka taladii in la mideeyo oo ah bal in wixii la mideeyo la fiirsho bulshada Soomaaliyeed baaxada qudaarta keenta ama hilibka keenta ama waxyaalaha keenta faydhowr in la sameeyo ah in dadkii la wacyi geliyo oo leeyahdo baashan maaska afka isaga xirta gacmaha la dhaqo suuqyada hal la nadaafiyo dadkii in wacyi gelin midnimo ay timaado qashinka la iska wada gubo qofkii lagu dareemo inuu xanuunkaasi uu ku dhacay isla markii mataqaana dadkoodii qaraabadoodu ay markiiba goobta gargaarka degdegga ka heli karto la geeyo hadday neeftu dhibayso mataqaana hadday neeftu dhibkood istaagtana de waxa way waqtigtay leedahay marka waa arrin very confusing Africa oo dhan baa confusing waa u jeeda wadamadii waxaan ku noolahay ugu horeeyay oo first nation ama dawladii ugu horeeyay ku noolahay xaalad confusing ku jirna waxa hore looma aqoon marka waxa weeye waa awood Ilaahay keenay oo la yaab leh waa tahay cudurka coronavirus oo kale markaad eegtid wadamo badan sababa cudurkaas uu leeyahay waxa ay arintoodu noqotay in howlo badan la joojiyo oo qaar badan dowladmadiidu waa la joojiyay Soomaaliya sidaas oo kale sidoo kale sanadkan waxa la filayay Soomaaliya in doorasho ka dhacdo een maxaad leedahay cudurka coronavirus ka saameyntiisu doorashadii Soomaaliya way ka bedeli kartaa Soomaaliya doorashadeeda hadda baarlamaanka ama aqalada shacab dejinta ayaa ugu muhiimsan Soomaaliya sanadkan waxa uu haray 6 bilood marka hadda bishii hadda inay fasax ka soo noqdaan bay ahayd marka hadda Soomaaliya way caddahay in doorashadu ay dib u dhacayso 2020ka suurtagal lama aha hadii xanuunkani uu saameyntiisu sii socotana waxay qatar noqonaysaa in ilaa dad siyaasiyiinteena ka mid ah iyo dad bulshada ka mid ah waaweynba inaanu ku weyn Ilaahay naguma keenay marka waxaasoo dhan waxay u baahan tahay talo midaysan baa la rabaa waxa la rabaa bal in mataqaana qaab midnimo leh oo dee aqalada sharci dejinta maamul goboleedyadii ururadii bulshada civil society-gii
culumadii bal in xaaladii la qiimeeyo oo dadku isqarciyaan hadday dowladdu sidii markii horeba siyaasad ahaan doorashada iyadu ay marba lahayd hal cod iyo hal qofaa dhacay hal doorasho qof iyo codaa dhacaysa doorasho golaha wasiiradu xeer doorasho ay soo saareen xisbiyada ah baarlamaanku laba jeer uu guddi soo saaray hadday labada baarlamaan laba guddi soo saareen guddigii madaxa banaana ee doorashada qaran shaqadiisii la khalkhaliyey khilaafkii maamul goboleed marka markii hore bro cilad iyadoo dhibaata jirtay hala iska ilaawaan leeya oo tan hadda ah had ilaahay naguma keene covid 19 oo ah cadow bulshadii ah hadda waxaa socda cadow bulshadii ah dagaal waxaa socda cudur ah oo gaajadii ka daran oo dadkii bulshada maskaxdu ahaa taarget ka dhigan kara dadkii baabi'in kara marka waa in dadka soomaaliya hadda isku naxariistaan oo waa in siyaasad la iska ilaawaa iyo doorasho waa in loo diyaar garoobaa bal dadka soomaaliyeed damiir soomaaliyeed ma leeyihin ku cadowgan adduunkii oo dhan maraykanka u jeedaa xaaladda ka socota ingiriiska marka anu waxaan u arkaa doorashada saameyn buu ku yeelanayaa ee waxaa la rabaa bal inuu annaka aanu dadkeena waxgaradka ee soomaaliya jooga bahda caafimaadka ganacsatada culummada siyaasiyiinta bal in loo midoobo xaaladan in bulshada soomaaliyeed ee tabarta daran anu xanuunkan galaafsan waa tahay dhinaca kale markaad ka eegtid waxaad sheegtay in saameyn uu ku yeelan doono doorashadan aysan suurtagal ahayn inay dhacdo laakiin siyaasiyiinta mucaaradka ah oo la ogsoon yahay in si aada ah arrintan ay u danaynayeen in doorashada soomaaliya ay dhacdo muddo ay ku celcelinayeen ma ku qanci karaan ayay kula tahay in doorashada waqtigeedii dib loo dhigo haway siyaasiyiintu soomaaliya way ku qanci karaan haddii wixii noqoto in laysla tashto ani hadda waxaa ila muuqataa madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre iyo xukuumaddiisa guriisa wasiirada iyo aqalka majoritiga xildhibaanada waxa igaga muuqataa fikir ah annaka cidna u joojin mayno oo ah siyaasad noocaas ah anu aan ku dambe waa wax fikir anig shaqsigayga aan qabo aana laysgareyi waayo waa dareemi kartaa xaaladda soomaaliya oo ah murankii saddexdii sane waddankan la joogay waddan dagaal ka soo kabanaya inaan mataqaana dowladdiidii waxa weeye qofku hadduu dhasho wuu koraa waa la dareemi karaa oo ilmihii waa koraya waxa weeye dowladdii wax u kornay oo hadda aan garan karnaa ma jirto arrimihii waxbarashada laysku khilaafay arrimihii isku dhafka ciidanka laysku khilaafay arrimihii miisaanada laysku khilaafay arrimihii xisbiyada iyo mataqaana madasha laysku khilaafay arrimihii doorashooyinkii maamul goboleed laysku khilaafay soomaaliya hogaanka maxaa cabdullaahi farmaajo hoggaan kobcaya umuu samayn waad garan kartaa oo qof kastoo idaawanaya ama uu dareemi karaa doorka shaqsiyadeed ee taliyaha ciidanka nabadsugidda marna ahaa soo saarihii foundationkan dowladda nabadeed fahad yaasiin waa shaqsi ilaahay abuurto caadi ah wuxuu leeyahay aniga taliyihi nabadsugidda waddanka wey waa arrinta ugu muhiimsan amniga ah ani layma sawiri karo laylama hadli karo mataqaana layma arki karo waraysi dadka bulshadeedii soomaaliyeed ima arki karaan waxaas dhaqan diimeed kuma fiicina dhaqan kale kuma fiicina madax badanna markay hadlayso oo ra-iisul wasaare khayre ka mid yahay bulshadii in la doodo madaxweyneyaashii hore madaxweynihii bay la kulmeen shir jaraa'id may soo wada saarin saxaafadda lamada hor iman dhibaato badan baa jirta oo dhinac kasta ah oo ah maxaa keenaya ummaddan dagaal bay ka soo baxday maxaa laysla qabweynidaan keenaya marka hadda aniga shaqsi ahaanteyda markaan analysgareeyey waa fahmi waayo weligay tanoo kale ma arag soomaali soomaali yasayo oo siyaasi ah madaxweyne hore oo la yasayo madaxweyne kursiga fadhiyo madaxdii hore yasaya madaxweyneyaal diyaarad laga reebayo maxaad ula jeedaa madaxweyne madaxweyne yasaya maxaad macnaha eregaas maxaa ula jeedaa waxaan ula jeedaa hadda example xasan sheekh dhowr sano kahorse madaxweynihii fila soomaaliya ma ahayn soo shariif sheekh ma ahayn soo madaxweynihii lamay kulmin shir jaraa'id may qaban in madaxdii wada kulantay madaxdii hore iyo madax hadda joogtaa shir jaraa'id lama qaban bulshadii lama hadlin bulshadii si midaysan oo midniba hadda shalay waa daawanaysay somalilan muuse biixi iyo xisbiyadiisii iyo labadiisii aqal ee baarlamaanka aqalkay wakiilada aqalka odayaashu waxay ka hadleen xaaladda waddanku ku sugan yahay marka waxaa laga hadlayaa hadday hogaanka soomaaliya waxaa laga rabaa mucaarad iyo muxaafadba inta kamarda lahoos yimaado in la yahdo wixii hore waa iska ilownay maanta waxaan u dhaqaaqaynaa inaanu la dagaalano
حنون كان أما هرقب كان ومدى الصومالية لكن أرنتاس قوان كيذا مدحة دولة دا إياس كلا صوماهان أو مقوصي سو إن مدحة كلا هوري قوان كوحكو يشان أو قوان كوحا إسكلا دادك تلادا هاي هوي تلادا تلادا دادك إليك فهمها أنا قلو قاب كنت تلادا أفهم سمع هوي وإن دادك فرصة لسيا إن صحافة دي لو دي استعمالي كرا صحافة دي دولة دا صحافة دي مدحة برنانيت مرشي دوده مقدشو أما دوده وحصل على مجره وريه محمد ودم حقا مركا دكتي وحيد وضن كوه اللي ودن ليه يعني دوده ويسعون يسا مركا إنو قفك ستو سياسي سعب سعب وحدا أرنتان عافمات كوكالي وحدا كوفي 19 وكالي دوركي أغبرنان حزبين المعارفة دوركي أغبرنان ورغب برشد دوركي أغبرنان حكومة دا سو إن لومي دوغم معها دورك او غبنان دك بكوس حنون كر قف كاسو وديباتين يا قف كاستو جو غريغاغا وا ان لو ميدوغا ماركا سوماليا وا لو دليي تلادا وا لو دليي ماركا وهي حداي مصيبه تيمادو شلب فتهاد بيها هيرس لو ميدودي كان وا ان لو ميدوغا با ماركا كا وخي وخي برشدا ديباتو كودا اه شعب في سومالي ما انت واجل حسين الى هي لو ما كيناي حدي ماليير او dad barak ayaal ah oo xiriir qaxooti ah haduu intaas oo kul oo qof oo Soomaaliyeed oo xanuunka gaaro oo aan loo heen isbitaalka waa garan kartaa waa sawiran kartaa xaaladda maanta London iyo Paris iyo Frankfurt waxaan ka hadlaynaa Mareykanka ayaan ka dadka ka hadlaynaa waxa weeye mucaarad iyo muhaafad iyo siyaasiin TV-yadu waa lagu adduunka waa laga wada hadlaya isbitaalka waa ka wada hadlaya bulshada la wacyi gelinaya marka picture-kaas aniga Soomaaliga ma muuqdo waxa iga muuqda waa dhig kara Soomaaliland wuxuu fiican baa iga muuqda xisbiga mucaarad ee dawladda oo midoobay dadku way soo istaageen waan ku amaanay saaso kala rabaa in dadka Soomaaliyeed ee gobolada kala jooga ee maamulo wax ka tirsanaya ee dawladda fara wax ka tirsanaya in loo midoobo waa tahay laakiin in loo midoobo dalka dhan waa wax sax ah oo marka la eego xaaladda cudurkan iyo saameynta wadamada ku yeelan karo iyo waa wax walba wax la ogsoon yahay laakiin go'aanka madaxdi hore iyo mucaaradku halkii ka soo galayaan waxa ka soo galayaan oo waxa arintan covid 19 ama coronavirus ilaah baa keenay waa awood ilaahiyina ama hal yeedo waa biology war ama dagaal la isku adeegsan yahay noqdo ama ha noqdo xawayaan si khaldan loo isticmaalay oo bakteeriya ama jiir ama baashan في النهار تلي يرى ده اللي أما واحد بس ده أضم بضم بس هذا واحد حجوا كي يمد سلطة فيروس كان سلطة هلا ويرري قاب كأورجانيك هذا سيستم تهود يحط بالعالم كأما سبب بضم مركا الدولة دو وجه ده هبين يوم ما نروح لها ده واحد صوص حتى سن الجولي اللي حدمان ما نتي اللي بدوري مركا واحد كسر قليان إن ومدحوينها كتاب إلهي كل دارت منها عبد الله فرماجو oo u dhaartay inuu wadankan uu dhaxdhaxaad u yahay isagoo aan u yahay xalin taliyaha dabsugida isagoo aan u yahay xalin xukuumadda isagoo aan u yahay xalin inuu isugu yeero dhamaan dadka uu talada uu leeyahay way kula wadaagaan mucaarad muhaafad inuu studio horkeeyo inuu yiraahdo intan wax isbitaalka haysanaa intan haysanaa intan dhaqaale haysanaa bulshada intan haysanaa wacyi gelin baa loo baahan yahay sida hadaba ee dawladdu ay lahayd lixdan kiiba waxaan intaas oo meelo ma furayna sanad guuril ma ka hawayi hadda way xafladaha la baajiya sanad guuril lixdan guuril la baajiyo la iska ilaawa waa in doorashooyinka la iska ilaawa iyo lahaa xisbiga soo noqday waa in hadda madaxii maamul goboleedyada waa in khilaafka Jubaland iyo mintaqada dowlad federaalka la iska ilaawa iyo xanuunka Jubaland uu ku dhici kara cunqabateynta diyaaradu ma sii soconayso marka wax u jeeda marka hawayi hadda imaaraadka Soomaaliya wax keenaya guud la wax keenaya qadar baa xabar wax keenaysa khilaaf noocaas annaka midnimo ka fiican marka wixii ka soo galayaan wadankan qof bay bulshada Soomaaliya qof bay doortay madaxweynaha Sharif Cabdullaahi Farax Abdulla isaga laga rabaa inuu dalka dhigo waa tahay dhinaca kale markaad ka eegtid hadii ay ku adkaystaan madaxda hore iyo mucaaradku in ay dhacayso doorasho oo doorasho waqtigeedii la qabto madaxda federaalka hadda ay talada haysana ay yiraadaan
xilligan doorasho ma dhici karto oo doorashada dib ayay u dhacaysaa, maxaa ka dhici kara dalka? Marka hore dadkiin arrimaha soomaaliya ka falanqood, marka hore doorasho hadday masiibadan ilaahay ee keenay socoto, waxaan ilaahay ka baryaynaa ramadaan kadib in waxaan ilaahay laga yareeyo ama dawal la helo ama mataqaana tallaal la helo. Hadday arrintani socoto oo ay saameyn ku yeelato qaaradda Afrika, annaga dalalka Afrika ugu fiicanan ku jirnaa, dhul ballaaran baan leenahay, dhul badoo miyan leenahay, dhul aan u qixi karaan leenahay, xarunkan waa dhulkeena ciriiri, intaasoo milyan mani Ethiopia kale way naga dhibaato badan tahay. Hadduu bahalkaa oo dadka faqriga ah u haleelo, hadduu waxa laga hadlaya dadka faqriga ah oo aan faraxalka haysan oo aan cuntada haysan hadduu haleelo. Marka waxa weeye, hadda waa inaad deganaansho siyaasadeed la abuuraa. Hadda in xil lagu doodo maba aha, xil laga doodo siyaasad lagu doodo maaha. Marka waa in saxaafadii iyo wixii wararka idaacadaha la isku marin jiray la bedelaa oo luqadda la bedelaa. Marka haddii ay noqoto in wixii la siyaasadeeyo xarunku uu dhammaado October, hadduu xarunku dhammaado bisha Ramadaan kadib oo la arko signalkiisuna hoos u socdo oo cabsidu yaraato oo adduunku la yidhaahdo waxa la keenay dawooyin la qaadan karo ama tallaalo la qaadan karo iyo qaab la qaadan karo oo ilaa iyo la gaaro bisha toddobaad, doorasho way dhacaysaa. Lix bilood baa lagu darayaa oo waxay u guureysaa doorashadu meesha ay gaari lahayd Febraayo 2021, maaragta ay tegaysaa October oo kale doorasho dhacaysaa 2000. Marka waxaa daa haysa tiim baarlamaanka ayaa la kala saarayaa 2021, aakhirka 2021 madaxweynaha la dooranaya. Marka 6 bilood 8 bilood waa wax macquula ee hadday masiibadu fogaato oo marka dowladda iyo hadda waxaa laga rabaa in la bal in la wada hadlo oo talada waa la wada leeyahay doorashada, inkastoo la qasay oo labada gole ee guddi isku dhafa soo saareen. Markii hore baarlamaanka hoose uu guddi hore u magacaabay, xukuumaddu ay soo saartay barnaamij siyaasadeed oo xeer doorasho ah, guddigii madaxa bannaanaa ee doorashada qarankuna uu isaguna program iyo manager u gaaro, wixii oo dhan waa la isku qasqasay oo wax maamul goboleeda qaarkood waxaaba aqoonsanaynba. Marka dastuurka oo mashruuca dhammaanay noqotayba wadahadalii Soomaaliya Somaliland oo wax dee saameynay. Marka conflictigii Soomaaliya wuu jiray cudurkan ka hor, hadda hadda cudurkan baa yimid, waana wax macquula cudurka inuu khatartiisa leeyahay. Anu markaa waxaan arkaa in deganaansho la sameeyo. Waa tahay Soomaaliland oo kale waxa ay sheegtay in aysan suurtagal ahayn wadahadaladii oo xilligan wixii ka dambeeyay oo kale aysan suurtagal ahayn in wadahadaladii Soomaaliya iyo Soomaaliland ay dhacaan. Arrintaasi ma waxay u muuqataa in Soomaaliland ay ku diidan tahay wadahadalada oo ay doonayso marmarsiyo iyo siyaabo kale, mise Soomaaliland waxa ay diyaar u tahay wadahadal oo dhibaatadan ayaa hor istaagtay wadahadalkii? Dadku say ii fahmaan, Soomaaliland dadkeeda ama dadka fikirka Soomaaliland ah oo ahaa dadkii markii horeba xoogii SNLT ka yimid oo loo yaqaan beelaha dhexe iyo beelaha cirfyada oo beelaha Sanaag iyo Sool ama gobolka Awdal, maamulkaas muddo kusoo jiray oo dee muddo soo jiray ayaa hadda waxaad moodaa muddadan dhowrkaas sane ugu dambeeyey gaar ahaan 3 sane ee maxaa Cabdulaahi Farad u degay in laga kaluumaystay ma kelmad erbixinta Soomaaliga si aad u adag tahay in dowladda federaalka ay samaysay furfur siyaasadeed oo dad badan oo wasiir ahaan jiray xabar loogu yeeray, qaar safiir loo magacaabay, qaar agaasimiye loo magacaabay, in dhalinyaro mataqaana Soomaaliland shaqooyin looga raadiyey. Hadda markaa beesha dhexe, markaan ka hadlayo qofkii fahmi karaa kulli fahmi karaa, beesha dhexe waxay u kala jabtay beel difaacda nidaamka Soomaaliland iyo beel tiraahda dad waxay noogu jirtaa Soomaaliya oo beesha oo u badan bariga Soomaaliland oo reer Burco ilaa ha noqoto dhacda noqoto. Oo marka hadda dhibaatada waxa weeye odayaal baa idaacadii ka hadlaya. Marka hadda waxaad moodaa systemkii hore dastuuriga ahaa ee Soomaaliya Soomaaliland ku wada hadli lahaayeen in hadda dhinac kaloo la siyaasadeynayo oo qaabkii dowladda nabad
kelmado badan oo looma hayo kulan waxaan u hayaa fadeexado kale kufsi siyaasadeed wixii baydhabo ka dhacay wixii galmudu ka dhacay hadda in la kufsado ama la dhibaateeyo Soomaaliland oo iyadoo taagan la furfuro oo rag wasiir hadda xilal ka haya ee idaacada xabar soo fariistaa yiraahdaan Soomaaliland way fashilantay Soomaaliland wax maaha arrintaas wax ma keenayso waxa weeye haddaan wax xun waa la samayn karaa ee wax wanaagsan waqti dheer bay qaadanaysaa marka anu hadda waxaan u arkaa Itoobiyana Abiy Axmed Nasuu u yimidna wuxuu waxaad moodaa inuu dhinac u eexanayo oo ah hoggaanka nabad iyo nolol marka Soomaaliland xaaladeeda siyaasadeed qalqal badan baa ku jira culays siyaasadeed baana ka saaran oo ah in shacabkeedii lacag lagu kala furfurayo oo ma garan karo waxa dad wasiir ahaan jiray wax saxaafadda xoog loo saaray marka adigu dhibaataa jirto wali waa tahay calinu markaad eegtid marka Soomaaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya kasoo bilaabata wixii ka dambeeyey markii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay ilaa iyo hadda waxaad moodaa wadahadal rasmi ah oo Soomaaliland iyo dowladda federaalka ah in uu soo dhicin maxaa hortaagan arrintaas marka si hoose loo eego waxa hortaagan anigu markaan waxa weeye dhaqan Soomaali dhaqan xunba Soomaali Soomaalida dhaqan dadka Soomaali dhaqan waxa ku soo badanaya ah aan la yaabanay oo qof walba wuxuu raadinayaa nolol iyo lacag marka Soomaaliland marka hore Soomaaliya dee 10 sanadood dagaal sokeeya ka socday gobol koonfur Soomaaliya 10 kale Soomaaliya waxa ka socday dagaal hoggaami kooxeed oo diimeed 10kii sare hadda ugu dambeeyay dowladii ku meelgaarka hayna ama ha noqoto dowladda Cabdullaahi Yuusuf tii Cabdiqaasir ha noqoto tii Shariishad Axmed meel fiican bay marayeen iyo tii Xasan waxaad moodaa hadda madaxweyne Shaqo Cabdullaahi Farmaajo markuu yimid inuu Soomaaliland fikir kale uu arkay oo ah in dadka Soomaaliland la isku halkeeno marka waxaad moodaa inuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aanu daacad badan ka ahayn ama wasaaraddu daacad ka ahayn ama nimanka Soomaaliland matala ee xabar jooga aanay daacad ka ahayn in waxan qaab wanaagsan oo dastuuri ah oo nidaam ah in guddiga farsama ah oo la garan karo ilaa waxa ogtahay guddiga inta la magacaabay yiri dagaalkii rag ku jira yiraahdeen dagaalkii waqooyi ka dhacay wuxuu ahaa dagaal dal lagu badbaadinayo oo dood badan ay ka timid marka dadka Soomaaliyeed dad badan hadda siyaasiyiinta qabiil ahaan beelaha dhexe ka soo jeeda ee reer Soomaaliland ee maalinba xabad u baxsanaya oo dhahaya Soomaaliland way fashilantay iyo dadka Soomaaliland jooga oo dhahaya waddankeenii waan dhisanay wadooyin baan samaysanay marka waxaasoo dhan waxaa sixi kara waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dareemi kara in meeshan uu nidaam ka jiro laakiin waqtigii uu sixi lahaa waa laga soo gudbay soo lama dhigi kara marba haddii waqtiga dowladda uu haray hadda uu yahay waqti aad u kooban hadda waxaad moodaa dee inuu hadda culayskii uu sii socdaba hadda culayskii inuu sii socdaad moodaa oo dee ilaa iyo hadda aanay jirin dowladda Turkiga ahayd ergebi u magacaawday mutaqaanaa waxaad moodaa in dowladda federaalku aanay ogoleynba in hawadii xoog bay kula wareegtay dadkii aqoonyahanada xoog bay ilaa hadda waxaad moodaa in cabru siyaasadeed ay jirto oo aan ahayn si aqliga u saaxiibka xor aan loo qabanayn ugu dambeyntii haddaa soo koobtid arrimahan la xiriira dhinaca coronaviruska iyo Soomaaliya oo la ogsoon yahay dadkii deeqaha dowladii deeqaha bixinayay in saameyn culus uu ku yeeshay cudurkan coronaviruska oo aada uu saameyn ugu yeeshay dowladda Soomaaliyana inta ugu badan dhaqaalaha uu ka soo gelayay dhinaca wadamada taageera iyo qaramada midoobay iyo kaalmooyin kala siiyay saameyn intee le'eg ayay arrimahaasi ku yeelan karaan guud ahaan Soomaaliya markaad eegtid marka waxa weeye dowladda federaalka iyo dadka u dooda dowladnimada Soomaaliya waxa fiican annaga cunna qabateen baan nasaaran dadkeena qurba jooga shirkadihii xawilaadda ahaa bangiyadii ay ku lahaayeen ama adduunyada kale anuma garanay dowladdaani inta waxay ka hadashaa wax kale waxyaalihii la rabay inay hadasho marka waxa dadkeena qurba jooga ah qaabkan ehelkii lacagta ugu diri lahayd dhibaato badan baa naga haysata marka waxa dowladdu waa inay xoog saartaa in ay fursadan uga faa'iidaysato dowladaha reer galbeedka in la aqoonsado habka lacagaha la isugu diray ee Soomaaliya waa in la aqoonsadaa shirkadda dahab shiid waa in la aqoonsadaa shirkadda hormuud waa in la aqoonsadaa shirkad kasta oo Soomaaliyeed oo travel money sameysa ama mid ka mid ah ganacsiga
لعقت سميسة وإن لو أقصد إن هين لعقت رجستي ويتهين لعقت دل جوب بعدين دل جوب بتبعدين أي ما دام أنك أدون كي بحد أو لعقت بالسنين أنت يا رجال دور كمليان هي قلب جو بسود رأيين ممكن تاس وتاس وحنشعر إن الدور بحوك صارتو وهدي الدور ونعكس الجرتوي ويكون بدوبان معارض محافظ يو سومال يعني سومال أنتوا اللي بدو بقالها بربري عارم كأنا سوماليا سامن بكو يرانا يا قارهان اي يودا تلياني كيبا عباني وحاكود عا inflation اسبانش كيبا عباني بورتقيس كيبا عباني مرايكان كيبا حليا يا عناكا لعبت اقوب بندين اقوب بحيجي دي بروباقاندا دا سيدا VOA دا عما دا عباها عما USA كا او اسبتالانا ادوك اي لعبتا سيجي دي HIV كا مركا سوماليا وين اسكو تشتا وحي بكا انوح الى موقتا مركو إلهي مصيبة عن COVID-19 أما فيروس كان كورونا فيروس مركو إلهي أنا جا حكم أيه وحول إلهي مساج جددي إني عبادة إني أهل كيني عبسي لان مركو إلهي بقى وحنك يعني إلهي من بري إن أنا كم متى أنا قال بري من إلهي يروح أنا جا قابل دتك الصومالي هنا وهو إني وهو حكبرتان هو كرسي لان وح معنا ماله وح كرسي لان أم عن ليه مجهوده قد يد الصومالي هنا وقد يد قف قصة الصومالي تنسى لأنك حبة هن الدد داعة هذا وحن حمد والله الداعة الله جاهد أنا مركان درسنا هاي أنا وحن درسنا عند مريض مركان هذا السؤال ويديسي وأنا كارج وسيد داعة داعة عرفت المحاربة أنا وحن أركان الصومالي وح كل عي إلا حد ما أعرف مركان هذا مصيبة ما عنده وين واللي جوا اللي يجري إذا ورئيس بدر عم تبغى إيش مصيبة لو يصون نقطة إمحان نود ديارة هذا ما أنت هب سيستم كبيها الصومالي كمان شقيه سيستم كالسعودية الصومالي كمان شقيه سيستم كصومالي النبضة أضلت سكحير كتضلت كصومالي المجرد هذا هو حرجيني بل إن لها لدقناشو صومالي النبضة يسكن حريص يسعترام إن كوح كستوى الصومالي أي فكر كحبجر النبضة كصوف فقاته إلا آل الشباب إن بل ضدك لسهو قيميه إن ضدك الصومالي عليس كرقات عام آدي هذا يام كوغم هادو علينيا دينجيري محمد عالم واسوغو كوسوغان ودنكا فيلان قادكا اسكيبكا ستو الصح برهامشكا وقيم قادني عالم وقتكا آدي يام كاغم هادو علينيا داود يال برهامشكا حقوقال انتا يام كوسوغا بقبين برهامشكا حدي لسعو سيني انيقو محمد سلادة انتا برهامشكا برهامشكا كل مدونة لمانتين وحاينيكا قدتكينا سيدا ايا نبت قليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.